magaalada boosaasana waxaa maanta loo doortay duqa cusub ee magaaladaasi iyo waliba ku xigeenkiisa sida warbixintan ay noogu soo direyso wariyaheena Naciima Saciid Cali Naciima degan oo ku sugan magaalada boosaaso Injineer Yasiin Mire Maxamuud Dacar iyo Saciid Cabdiraxmaan Garoon ayaa maanta si rasmi ah ugu guuleystay xilka duqa degmada Boosaaso iyo ku xigeenkiisa kadib markii ay ka heleen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso 82 cod. Doorashada ayaa ahayd mid gacantaaga kadib markii ay isku afgarteen guddiga doorashada iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ee cusub. Doorashada kadib waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana kelmado dardaaran ah ka soo jeediyay mas-uuliyiin kala duwan. waxaa korankii waa buuxsamay 82 xubnood ayaa kasoo qayb galay. Waxa codeeyay 82 waa codeeyeen, waxay u codeeyeen Injineer Yasiin waxaa doortay 82 hal diidan maray. Sidaasina ku noqday guddoomiyaha degmada Boosaaso. Sidoo kale waxaa intaa inga ku-xigeenkii waxaa u codeeyey 82 xubnood ee joogay, iyana wuu codeeyeen, isna wuxuu ansax u yahay inuu guddoomiye ku-xigeenkii degmada uu noqday Saciid. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Runtii waxaan leenahay annagana faan bay noo tahay, idinkana raganimo iyo guul bay waxay idin tahay in golaha deegaanka oo matalaya dadka reer Puntland gaar ahaan degmada Boosaaso ay laba musharax kariya inta iska soo saaraan iyagoo aan u hadir u kala hadhin codkooda siiyaan. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa shacabku uga fadhiyaan qaabka ay wax u qaban lahaayeen. Naciima Saciid Cali, Naciima Degan, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.